waxa si rasmi ah loo daafuray xarunta dhismaha cusub ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaan traafikada. Xarig jirka xaruntan waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidamada traafikada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka sareeyo guute Bishaar Abshir Geedi, waxa uuna ka sheekeeyay muddada sanadka ah ee uu xilkan sida tooska u hayay horumarada ay ku talaabsadeen. Halkan waa xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka traafiko. Waxaan shaqadeeda aan qabtay bishii shanaad 2021, haddana waxaan joognaa bishii shanaad 2022. Muddo hal sano ayaan runtii ayaan shaqadan aan hayay. Waxaan rabaa saaka inaan aan kugu yeeray inaan idin la wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano ee xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka iyo howlgallada operationada xiriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay. Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in 30 sano ay dayacneed xaruntan, haatan la daafuray, maantana ay tahay meel la daawan karo. Waxa uuna shaqadaasi ku ammaanay taliyaha ciidamada nabadgelyada ee traafikada. Waxa uu intaasi sii raaciyay taliyaha in ciidanka traafikadu ay aad u yaryihiin islamarkaana ay kordhin doonaan. Ciidankan wuxuu ku shaqeeyaa duruuf aad u adag, tiradiisu waa yartaa inaanu kordhinno weyeen, kastoo tababar fiican aanu siinay oo aanu kordhinay tababarkoodaanu siinay. Waxay ku shaqeeyaan roob, waxay ku shaqeeyaan gaadiid yari, waxay ku shaqeeyaan amniga magaalada oo aad iska garanaysid. Waxaa intaa u dheer gaadiidka oo wadooyinka maraya oo weli aan shuruucdii loogu talagalay aan weli si fiican aanu haysanin. Waxaa iyaguna aada u soo batay mootooyinkan bajaajka dhalinyaro badan oo Soomaalia nolol maalmeedka ka doonaan, kuna nool yihiin familiya badan lagu masruufo, laakiin u baahan in la habeeyo oo wadooyinka si ay u mari lahaayeen iyo qorshe in loo dejiyo ah. Taasna dowladda hoose iyo muxuu ahaa wasaaradda gaadiidka, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, hay-ado badan bay ka dhexaysaa inay isugu yimaadaan oo iyaduna arrintaas ay xalliyaan. Aad iyo aad waxaan rabaa mudane wasiir hortaada inaan ku ammaano General Bishaar, oo runtii hawlshatan u ahaa udubdhig u ahaa talada iyo vishinka u lahaa ciidanka booliiska. Waxaan u dejinay qorshe 4 sannadeeda strategic plan la yiraaho, oo documentia oo hadda soo saarnay oo lagu shaqayn doono 4 sano oo soo socda, waxayna ka qayb bay ka tahay. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda aysan ixtiraamin shuruucda wadamarista, waxa uuna baarlamaanka 10-aad ee dalka ugu baaqay in shuruucda dalka, gaar ahaan midda amniga, in wax badan ay ka bedelaan. Ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaan aad u ixtiraamin shuruucda wadamarista, waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda wadamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda wadamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa. Laakiin haddaad maalinna kasoo gasho daaqada, maalinna derbiga kasoo boodo, adigu ma guriga kaa fool xumaana? In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanayaa madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano traafikada ayaa ah kuwa xilli waliba u taagan kala hagida dadweynaha iyo gaadiidka wadooyinka waaweyn ee dalka, iyaga oo ku shaqeeya daruufooyin kala duwan. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12
جي بي شان بقول او دقيقة او كوهاد الكاقودها اه ايا بقول ايا قنطن فرين قرالات طبان دولار واحد كوه اللي كرتال لباتن اسي ديد جي بي او انترنت داتا اه كون دقيقة او كوهاد الكاقودها اه لبا دقيقة او دبادة اه ايا صدح بقول او فرين قرالات اه او قوشو با اي في سي بلاس كاقا حدك تطبا لباتن يا افر حدك نمبر كا حدك لعكتا افر جيس اما كاركا كوهاد الكا حدك بقول لباتن اللي افر جيس كدبنا راع تلماماها